أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تبي ومدى الصومالي مركز سؤال شوكتان بويس لو داهر يسروا صلى الله عليه وسلم وابتدون له وإذن الله نابض وارتا إيا نرال قيمة مال أجوكتان بأ إلهينا أن نقارسيو ربضان كفودة ينقصوا هيا هنو نوصوا فضيو أنو في ذي أرن كيسة سيدو كالتو دنوبت إنها كوع فيو دي بجردة أبارتا faqriga ah ee qaranka iyo wax ka dayidiisa iyo maandeeq iyo hilibkeeda wax looga sheegay aanan ofkana Allah naga qabto. Barnaamijkayga caawa waxaan ku soo qaadanayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad, mujrimkii mujaahidka noqday cabdishanam iyo maktal lagu leeyahay iyo cidda laga doonayo kow galay warlay ma lagu waramay nin berigii haddii lay ku rayay yarkii dhalinyarada ahaa ee uu dilay ay hebel hebel caydiida askariga ahaa berigu dilay wasiir Siraji ayaa waxaa hor yimid kelmad la yiraahdo ora damas nimaan toran hayaa waxa ilaa yimaadeen sheekeyro aan maaratay kala macquul xogaan markii damaan isku af garanno laakiin macquul ay leenno kuma hidiyo u ciilada waraad wiilkeyro maskiinka ho maaratay maskiinka ho maaratay ninka dilay in la iska sii daayo wey oo markaas aan ku iri hada ilmaade riyalo dhaqan bay ino leenahay oo diin bay ino leenahay oo arrasan kanimid oo dhimayho ruuhin sheedda dhaqan iyo dinba nagala sugayay nink horta ninka ma dilay markaas ninka waa dilay saane haye ma ku dhuftay xabada ha waa ku dhuftay haye hadda markaasuu mujrim maaha markaas ama ya mujrim waaye laakiin waa ninku waa nin iska maskiina shaqaalu ahaayo askari waxaan u bixiyay marka mujrimkii maskiinka haddaba ma idinla tahay kaasuu mujrim nin dilay buu ahaaye mujrim boqolaal dilay oo masaakiintii laayay oo deginta ka dhigay oo mujrim la kor dhibay mujrim la hoos dhibay mujrim la goday ah oo kenyati watay oo kenya u shaqaynayay oo markii ugu dambaysay aqal la ku laayay kuwa masaakiin oo buraxa wa jooga ku dumiyey caruur weli aan dembi lahayn ku laayay ma aqbalaya in lagu yiraahdo kani waa mujaahid kii hore wuxuu ahaa maskiin buu ahaa mugti ya mujrimkii maskiinka ahaa mujrimkii maskiin iyo mujrim jaab sida isla geliyaan garan waayey hadda ma isla gelin karaa مجرم إيا مجاهد مجرم إيا مجاهد جابدي قادي ويدي كوي الماء ذي الرضي أهي مسكين كي مجرم كها با جاب كي قادي ويدي ما مانتو قوحو قادي كرا مجرم كي مجاهد كها يا عدي چانا رحا قوانا نحي يا أقل يدو سيدي أكرا دعيب سنتا إنن بأهد بأهد كي عيبال ليري haadkii hore haadka aan kiciyay hoog iyo bacna waa aragnay caqli yaro balaayo ku qaaday qof jeerin cunayo geelaabo ku caqli dhaama oo alla yidhi og yahay waa wax naga ii dhiman qofna inaan ugu gafo ma rabo laakiin waxaan isleeyahay ninki geel la daaqaho geel caqligiisu yeelay ninki sagaar la daaqaho sagaar caqligeed buu yeelay ore dib dambayaan qoonloo lagu cunin qodh dhinaca talo qoonlaha la iska dayay wallahi caqli yara laga qaadaya oo billaahi oo talahi gardiidnima laga qaadaya oo marka ugu dambeysa waxaa kaa imanaya mataqaana mujrimkii mujaahidka ah iyo rasuul way xataa kuwala waa arkay oo ilaahay ila ogya waa rasuul kuwala arkay lacag baan ururayna mas rasuul weeye warsowtay anay waxay dhihi jireen khayrad raacday khayrad raacday oo walaalayaalo khayrad waxaan ku raacay oo iska cadaayeen waxaan ku raacay haddaad ugu qabyaaladka ku raacday adigoo bakhti barkan adigoo haddii lagu hal baqtiday beryana huursanayd bacadna hoosteelay barkan waa qabyaaladii hal baqtiday beryana huursanayd bacadna hoostaala adigoo barkan haddaadana uf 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 tiraahdo ka warranaadi soo ayaan darama soo maaha caqligii jeerin daaqa aha ee qoonla cunkaaha ee anyaanyufnimada ahaa ee ebtalo kugu dhacday ahaa ee dajuumaya sablaalaysna ee allow ku cawdka bilow ahaa
anigu ninkan waxaan ku raacay baad u cabtana waxaad ku raacday igu qaracay anigu kan waxaan ku raacay hawadii la soo xiriyay hawadii soo xiriyay oo shaqadiisi madaxweyne iska male cid kale iska male baarlamaanku iska male isagaa iska le hawadii soo xiriyay maxabiistii soo day lacagtii u naga cafiyay oo hadda haddana halkeedii ku noqota halkeediiba haddana ku noqota wadooyinkii la dhisay war waxqabad baan ku raacay abdijana maxaad ku raacday anigu kayr haddaan raacay jid aan ku raaci kara abaalaawo miyo waxaan ku raacan anigu garanaya kari waa dalkaygii allow doqoni tabaryara allow gar xuma allow halbeeg xuma allow ifafaala xuma allow unguf unguf badanayo soo orod dhowaaho si orod dhowaaho kuftin dhowaaho caqligeedu yara allow anay ii dhacatay se waa anigii digirta laygu anqariyey iyo qaraha iyo caraha locaada jeri lagu anqariyow jini maa qabtaa adeyaaqi intaas markaa intaa ku daayo in yaroo kaftanaan maaragtay saas dee ya waxaan doonayaa xaqiiqda aan u dhaadhaca marka xaqiiqda aan u dhaadho cabdijanan waad weydeeno ninkii ummadda soomaaliyeed laayo wey caruurtii uu laayo kuwii hore kuwan hadda waxaa laga rabaa kuwan jabhadan la yidhaahdo magaceeda kooxda la yidhaahdo villa soomaaliga joogtay ee magaceeda la yidhaahdo fidna qaran hadda dadkii lagu laayay meesha la yidhaahdo bulaxaw iyagay tahay in lagula xisaabtamo ilan iyagaale labadu isguwaana mujaahidna waaya dadkaasna isagaa laayay wixii ka horreeya dadkii gacmaha uu inta ka xiray baabuurta ku jiiday iyo raggii uu inta laayay dumarkana soo qabtay oo gabar dum qof dumar ah uu dilay oo godkii kula riday oo aan weligeed dhicin weligeed wax dhacayaan ahayn dhaqankan waa dhaqan aan la yaabanahay haddaadaysa adiga kaa suurtagelin daday ka suurtagashaa jirta oo weliba qofkii eela oo mujaahid u yahay qofkii sameeya oo mujaahid u yahay ilaa anigu beenni sheegi maayo waa karanta meesha yaalada waakan wax soo qoray ya waxaasu waa mujrim iyo waa mujaahidba labada qodadaan ka hayna anigu been maa sheegay war waxaan markhaati lahayn wallahi waa la imaan waa gun qofkii la yimaada waxaan markhaati lahayn balse qofkii wax markhaati leh gola ka sheegaho waa qof waa xigmadyahan baan soo arkaa markaa waxaan leeyahay xigmadyahan inaan ahay soo xumin umaan helin ilan markhaati unbaa wax markhaati leh unbaan soo qaadanaya waay dadkii noocaas aha ee uu saas u gumaaday oo dacwadii haysta maxkamadihii iyo wixii iyo waa iska baxsayey iyo airborku ka baxay iyo airborka qof ma joogine keligiisu ku dhuntay wax sakuuridi ma joogin airborku waa iska fara banaanaa waana baxsaday halkaasuu ka baxay iyo hala raadiyadii iyo hadiilay ku raanyay iyo haddana la raadin maayo waaba mujaahid waxaasoo dhan markaas kusoo duduubna dadkii waxay rabaan dadkii la dilay oo la laayay magtii dadkoodii dadkoodii baa magtii doonay xaggee laga keenaya reerku waa abaar markee mag ma iska bixin karaan boqol qofood magtood yaa bixinaya reer muqdisho loogu soo noqday wallahi nana been idin sheegeen muqdisho ka toos ka dheexan idin dejinayo laha warbulukaadiya warbul horta u fiirsada reer muqdisho waddaad u qabi jirteen ununka iska leh markaad tiraadeen markaa idinad ununka iska leh hor waxaad ku hadlaysaan wax dad ku hadla maahane tuulo maahan muqdisho ee waa magaalo markaad ilaa ma ahayn macdunaheedu in aan wax walba oo xumaan ah in aan idinkaga helin gardaradan idin diiday haddana in laydinku gardaroodo war qofka ogol mihiday walaalkaa labada jeerba u heli markii la dulmayana u heli markuu wax dulmayana ka qabo oo u heli war anigu kaasaana islow daahir islow socdaal islow abtidoonbaale waxaad rabto adigu bac daad rabta isku xir laakiin diinuhu rabulciza inaanan jeclayn in far lagu geysto far laakiin adigu inaad tahay ununkaale ununkaale inaad la taagnaata maalin walba adigana ceeb bay kuu tahay ana way ceebaynaysaa qarankana ceeb bay tahay muqdishona caas waxay u tahay cay maantaa lagu caayan yahay maantaad ka adkaatay kuwii maaratay ishaga dilay ku roon yahay hadday kuu munaafaqdeen maanta toos iska dhici dhaqan xumida ana waa kula jiraa dhiigan kuu shubaya markaasaan ku leeyahay muqdishay tuucanay gurigii tacliintay togi ubaxu jiifay dalka looga taliyay tolmo magaalay inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay hadda waa tif kolla ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegina rabbi uu ku toonshay taban taabiyay ruux dajuumaya sablaale marka noogala yimaado dadku inta shaqo helaano ishagaajiyaano isku toosaana waxaan arki jiray reerka wixii maaratay daarweyn ku jira ya dhulka taajiriintahay
wuxuu yiri, wuxuu yiri taban taabiyey ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo cadowtaangii kula dhacay marna aan lagu tolin. Timaadaa muhiimee tagtadii, tagtadii ilaaw tawxiidka noqow. Waxaa laydinkugu yimid dagaal, malihii dagaalamo cidnamaaga, laakiin danyuus, danyuus dhalay ha noqonin oo ilaahay uusan ciidda idinla rogin. Haddaad maanta seexataan, haddaad maanta qaadataan in magtii cabdijanan dadkii uu laayay inta canshuurta laydinku kordhiyo adinka laydinka qaado, ilaahay ciidda waa idinla rogayaa, allaha idin rogana, rabbi ha idin rogo. Uma qalantaan inaad adduunya ku noolaantaan, ilaahay ha idin rogo. Ilaahay daalimka ma jecla, ilaahay waa idin guuleynayaa. Jihaad baa jira cadaali ah, xaq ah, rag iyo dumarba ku waajib ah. Waana tan maanta oo kale wara rabbulcizi, waa tan maanta. Haddii maanta mujrimkii cabdijanan ahaa dadkii uu laayay inta qaran laydinkaga dhigo oo laydinku soo dhex daro oo maafiyada haddii lay ku roon yahay danyuusiinta bilaa dhaqanka ah ee dadkii shalayto durbaanada u yeeriyey intay loo waqiyay durbaanka dayaanka rasaasta idinkugu bedelaan qarankii meel u socdaan la ogeyn. Hadda aad ogtihiin terza mundo, walaalkay qaali, aad baan kuu salaamaya. Haddaad halkaa taagantihiin, dagaal baa laydinku dabatana laydin leeyahay, haddana laydin leeyahay weliba. Mujrimkii dadkaa laayay magtiisii idinkaa bixinaya, reer gaalkacyoodka waxay ku maamaahaan nin jeebkiisa kaa sooray nin dheh, ninkii jeeb nin kale kaa soorayna nin dhaaf dheh. Waa caqliyad hooseysa oo aan caqli ahayn, oo aan dhaqan ahayn, oo aan diin ahayn, oo aan ayaanyof ah, oo maahmaah quman aan ahayn. Nin jeebkiisa kaa soorana nin dheh, nin jeeb kale kaa profirsaad, waa abaalli. Maanta abaal maahan, waxa laydinkaga hayahay dulli baa idinku habsadaya, dulliga ha qaadanina, absolutely ha qaadanina. Soo baxa oo ka mid harada, maxaa laydinku sameeyey? War qof baa war geerida waa loo dhintaa, waana loo dhashaa. Gidigan ciidanka hoos maraynaa, ciidana ilaahay marka ugu horeysa awoogin ka sameeyey aadam. Danyuusnimo wax la qaata maa, dagaal inaanan jeclayn waad ogtihiin, waad ogtihiin intaan idin hortaagnaa, waad ogtihiin intaan yacdin lahaa, waad ogtihiin firi raallima ka tahay in hawada soomaalida loo soo xorayo may ay ahaa ha raallibaad ka tahay munaafaqad in nin cidla ka sheegto ma saxba, diinta maku sharciba, dhaqankeena maku sharciba may. Ninka keenay baa iskale abaalkeeda, hawadana waa la wada leeyahay, annaguna noo shaqeyna. Maxaan doonayaa marka? Waxaan doonayay hawada, maadaama aad raalli ka tahay, maxaabiistii lasoo daynayay ay dadkaaga jireen oo dadkaaga yihiin, intaas waa rabaa. Adiguna ma diidanid Muqdisho inay noqoto tuulo reer leeyah oo abgaal iyo murusada ay leeyihiin? Ma saxba in halkaa u daay? Ma saxba? Saxma. Tuulana maaha, baldiyana maaha, waa magaalo umadeed, waa caasimad, saasaynu ku qurxbaantay. Waana ka waa ma ahan tuulo. Maxaan ka soo qaadnaa tuulo? Aan ka soo qaadna bar tuulo un soo qabadu, tuulo yar un soo qabo oo meel kale ku taalo reer degan. Ma u qarantaa? Uma qaranto. Muqdisho waa caasimad, umana qaranto in la tuuleeyo. Kii deganayo sheeganaya inuu tuulo ka dhigana waaba ka sii xajisa duqniimo. Waa ay in inta mujrim ama mujrimiin la yiraahdo fidna qaran inay inta u yimaadeen dadkeeda baad ka qaadaan, oo la yiraahdo ninkii jeebkiisa farmaajo, ninkii jeebkiisa kaa soorana nin dheh, ninkii niman kaloo Muqdisho degan jeebadooda maaratay isha masaakiinta Muqdisho joogta jeebadooda maaratay ma kaaga bixiyana nin dhaaf dheh, horedinama qabato. Ilaahay ciiddu idinla rogay, rabbi ciid dumarkiinana ha wada fuuro, halasiiha nagaad qabtaan u fuuro, dad miyihidini, gabdhihiina harkacad hala fuuro, ma gabaatiin gob miyihidina gunnimada diida. Tan aad doonanaysaan gunnimay ahayd ee hadday gunnimaydan dul joogtahay, war gunnimada ka kacdo diida. Wallaahi billaahi talaa idinkaa laydinka qaaday. Anaa waxaan la hadlay wiilashii baabuurta lagu xiray ee la jiiday, mid kamida
gobolka bakool buu joogaa oo ninkii waxaa la yidhi mujrimka hay-ad idin jiiday baa hortooda ku jiiday dadka laayay wareer dhahaya ninkii dee mujaahid buu noqday hadda waa ninkii ogaa talabaad ciidanka jinku mar ahayo aeroboorka inta isagoo xiran aeroboorka ka baxay markaasuu dhaqaa oo mar buu jini ahuu ahtaa see ninkan maaratay idinkii maxaad samaynaysaa magba boqol kun aa lagu siiyaha layii boqol kun baa lagu siinaya yacni dadkii ilan waa soo daba kacayaan waxay leeyihiin war dadkii nagala laayay baynu magtiisi doonaynaa yaa laga rabaa marka ma keeni ka farmaajo ma bixin karaya reerkiisu ma bixin karaan waa la ogyahay ilan waa abaartaas dadku say u kala hanti badan yihin waa la ogyahay soomaalida dadka ugu faqrisan oo ka dhasha farmaajo dadka ugu faqrisan oo wallaahi marka faqri la yidhaha inta ay haysato bro khayr aadam ku islaamiya waxaan rabaa inaan idiin sheego guud ahaan soomaalidu waa dad isku wada ehla laakiin waa kala hanti badan yihin reerka farmaajo ka dhashay khadiija dir yaa ka hanti badan diinta igu ilahay reerkeeda marka hanti la geel waa leeyihin arayna waa leeyihin dabama soomaaliga lakin waxaan sheegaya markii la yidhaha baayac mushtar markii la yidhaahdo iyo hanti markii la yidhahdo da dadku isuma dhigmaan waxay bixin karaan mag intaan leh maya ma bixin karaan yaa laga soo doonaya marka war rabbul cizza aada u maasan tahay professor waxaan rabaa inaan idiin sheego magtii idinka laidiin soo doonaya dumarka iyo magtaba iskugu dara dulli baa tihiine akhirana allah idin cadaabo adduunkana allah idin la rogo haddii aad taas qaadataan sababto aad rogantiinba dee maxaa idiin harsan arbaxaa idiin harsan de waxba idiinma harsan waxaad samaysaan magtii idinka laga qaadaya see laydinka ka qaadaya canshuur baa laydinku soo kordhiyey oo see caruunta canshuurta laydinkugu soo kordhiyey ma maqlayseen ninka la dhihi jiray fidne qaran ninka la dhihi jiray bayli maqlaysa maa leedu wuxuu ahaa wuxuu yidhi dadka horta canshuur waxaa lasoo sada macaash la yidhahda meel wax laga raadiya la-ay maalin dhowad waad ogeyno waxaa la yidhi farkhayre wixii uu sheegayay u lahaa wixii aan intaasoo dharaan dhirinaynay iyo lacagtii aan haddii lahay ku reeyahay hebelow bacaac xikmad maahan saciid ciise adeer bacaac xikmad maahan ma wax soo qor ama orod guriga hooyada aad orod garaara heer orod hooyada xaafadeedii aad halkaasaa bacaac laga yidhahdaa waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego horta niman yahow caqlia loo baahan yahay maxaa dhahay marka lacagtii iyada ahayd ee khayre yidhi waa la joojiyey ee uu kasoo dabahadli jiray ninkii odag ahaa bayle ma la xirin mase lama xirin hadda masoma cadaayen masoma cadaan cadaanin soma cadaanin sooma cadaanin oo banaanka ma talo sheeka lee baa la wadaa wixii la qariyo la qariyo la qariyo banaankay soo dhacayaan ala socotaa marka xikmadaha bacaa ah u qoran gebigooda waa qof aan dood keeni karin oo aan caqli keeni karin oo hoos iyo kor wada bacaa ah oo isir noocaasa kasoo jeeda oo reer owlaadul bacaa ah hadalkooda iyo xikmadoodu intaasay ku kale bacaa bay ku koobnaanayaan caqliyan diiniyan dhaqan ahaan waa gaajo ku kor abaaraystay afna ka yaqaana bacaa qofkana wuxuu yaqaanuu qoraya isaga iyo hooyadii iyo aabihii iyo hoostiisu taqaano intaasuu qoraya anu laakiin waxaan is weydiin warba caaduma afka ka timaada ma soose ka timaada balaayadan bacaacsano ya qof walba intii isirkiisu aawd qoraa kuna hadlaa wax anugu waxaan keenaa war waxaani ma saxba ma qaladba sideedana ogaada aadamuhu wuxuu ku kala duwan yahay aadamuhu wuxuu ku kala duwan yahay macquul kala qaadashada haddii aad macquulka diido waxaad qaadatahay waa macquul la-aan maxaa markaas yaa kasii fiican marka qofkaas lanama taqaanaa firiya macquul markaad qaadato haddaad markhaati u hesho macquulka haddana anigu markhaatigii baan keenaya markhaatigii baan soo bandhigaya oon leeyahay hadda wax waa telefoon ijaab kugu jira smartphonekaa kaaga markhaati isla markaaba kuu sheegay cabdijaran ma la yidhi shalay mushrim buu ahaa haa maanta ma yahay mujaahid loo baahayo mujaahid qaran ah ben man sheega aye maxay leeyihin marka reer isir bacaa maxay leeyihin dajumaya sabalaale maxay bacaa waayo waxay ku difaacaan ma hayaan wax allaale hooyadiina kuma dhalin aabihiina isirka noocaas olba ka dhashayo reer bacaa marka
فعيتوك إيا عوانتو حكمتوده إيا حكمتوده وابعه وحشيقوده وابعه والله يا بل وحا اي سوقران وفير سادو حال دود وذاك كل ما وذاك كران سببتو او واحد لقهور يستاقي كرو معقولكا إيا واحد كده مجران أنا إنا نكون دود ديو ساس اوغو تنتو إلها إيسمي سوحان هاي إسير حلال آه معقول آه مرخاتي كاكا آه وحي او أركي قولو بضالع آن هاي اون إله شيغنين لكن آذما بوحا آه آن كايمان تدكا جيدها جيرين كاه داقا فعيتوغ إيهرر أو مودي إيو أدلني جيدة لي يا ولدين بريزيني دي يا سوس على رومت انتا زمركان انتا كوسي داي وحر رأينا دي شو لعقتي إلا جوجي حقا العقل لقا كينيا مرك حقا العقل لقا كينيا دادك وحال روا نكي العقل سيال روا وارونتا بروفسوري وارونتا وارونتا واح قرقا تدى واح وعادي سن حلال بكل للم غفان حلال كل للم ايول بقرقا هذناي مرك وقوه الرئيسو سن حلال كل للم هبر للم المضي لعري او مرتي او ساسا بالروا ان لوغا ان واخ لوغو غورسداي او هدي لي كوريا الما انت بس جيرين لوغو انقريون انا افكا لو سارينو و خو كادلاي اي يهن ها يا انت سو كو الله واخ بدن بو كادلي ماي اما سو مقري كرو ها ها ما تغنا و واخ افكا سو بخاي هودا يو حكمت او سو قري ا و كو قسميه او واخ جيدا لوغو هباي ماركا معنى ما سمينا يو انو واخ سو قالو قرقاتا انك سوي ماي و واخ لوغو هباي ما نقرنا يا وعلى أمريكا أنا ذي شو غير مقدس شو واحد أقعدان لعكتي بس عالمكو جوجس سبب تقول بس عالمكو ما تاجيري شو جبان ورا ما تاجيري شو واحد اللي رده دير يكون رجاي فدنا قرن بس عالمكو حبين كل شيء إني غير أيام يفكا ماركت أو مديو مع رهي إيشي عصوص على رومد إيو haddii la yiraahdo yahay ee maxaa ay isaga kuwan la yiraahdo ficiitoog iyo awanta iyo dajumaya sablaalay inta ilaahay nacay markii ay ilaahay ku xariirsan waayeen ee qaranimada diid haddii la yiraahdo wanaag diid cadaalad diid soomaalinimada diid horus diid markii inta aba diideen ba ilaahayna nacay inta ilaahay nacay kullay waxba kama oge ee beesha caalamka anagu waxba ku heshiin mana taageeriso waxa way ka duwan beesha caalamka horta waxaan rabaa anaga beesha caalamka maxaan ka dhahay beesha caalamka dhulkeena la leeyahay madalkeena la leeyahay ma dalka nala mala sax dalka nala mala oo bay maxay markii naga rabtaa deelan sovereignty-na u haysanaa dhulkeena anaga iska leh waxaan keenno dhoob iyo dawlad xurna iyo waxaan keenay inuu leenahay toro beesha caalamka waxaan naga rabtaa ya maxay naga rabtaa waxba inuu ku heshiin beesha caalamka wadamada sideena oo kale to gala chapter 7 chapter 7 muxuu yahay chapter 7 waxa gala dalalka lumiyey dowladnimadoodii ee sideena oo kale to iyagu isbaabiyey civil war gala oo maxaa dabtana say u galaan waxay ku heshiyaan maxay subhan ku maxay ku heshiyaan labada waxay ku heshiyaan hal wax heshiisina wala joogan muxuu yahay heshiisku anagu in aan qaadanno dowladnimada soo dhisno iyaguna ay nagu kor joogteeyaan naguna caawiyaan dhinaca dhaqaalaha ciidamada haddii markii anagu qaybteenna aan ka baxno xaq ma u leenahay may iyagu xaq ma u leeyihiin inay xuduudda dhaafaan maya maxay tahay marka xuduudda noo dhexaysaa maxay tahay xuduudda noo dhexaysaa waxa weeye anagu waa dalkan anaga iskale waa in aan marka siyaasadiisa kasoo shaqaynaa waa in madax banaanideena aan ku shaqaynaa waa in aan siyaasadii haysanaa oo aan u madax banaanana intaasoo ma haysanaha iyaguna intaas nagu ilaaliyaan balo fiirsaadaya saas inaad yeesho baan waxaan kugu siinayaa taageero firiya annagu inaan soo farantigeena haysano sharciga aan haysano ee dowladnimana aan ku dhaqanno oo aynaan xareer u dhaafin iyaguna waxay inu kula shaqaynayaan inay taas nagu ilaaliyaan oo aan la ogolnahay oo ay kharash nagu geliyaan oo aynan ka bixin haddaan ka baxnana oo aan dhinac kale u leexanana inay nagu kontrolaan oo yidhaahdaan ballantii waa jabiseen iyaguna aysan soo xadgudbino sharcigii aan ku dhaqmayna ee aan ku ballannay isagoo sidiisii oo aynan dhinacna u weecin inaysan la soo faragin
kasoo qaad sida gaalka xafa dadweynaha ee magaalada la oran jiray bay dhabay inta tagay yiri bay dhabo muqdisho maahan ma leh taas xaqna ma leh bay dhabo waa muqdisho muqdishona waa bay dhabo waa dal soomaaliyeed iyo waxyaabaa waana ti united nations ay abrojas ka bixiyeen hadda maxaa waay marka sharcigeen ma annagaa beesha caalamka ballinteedii ka baxnay mase iyagaa ka baxay waxaan ku ballansanayn dowlad afar sannadood ah sharci ku joogta xuduudaheeda la yaqaano midnimadeeda la yaqaano afartii sanaba ay doorasho lasoo geliyo ah waxaa la yidhahdo haddii la ku uroon yahay dowlad federaal ah haddii markaan dhahno federaal ma nihin annagaa ballinta ka baxnay haddii aan dhahno waa shan sannadood oo usan inta baarlamaan soo ansixiyo aanaan iyaga naftirkooda isku afgaranin oo aan ka dhaqaaqno ama ku darsi yimaado annagaan ka daran maxaan ka baxnay marka farmaajo goormaa waqtigiisu dhacay sideedii february faragelinta sharciga annaga ka baxnay waxaan ku heshiin xaq bay u leeyihiin marka in ay qaataan go-aan ma dulmana iyagoo annagaa dulmiga geysan ciidamay keeneen yuna sooma xalanay degan yihiin soo farantigeenna ma xalana laga bixiyo ya ilma bacac iyo ilma muday iyo hadiiyamyamyaqadaad weyn waxaan wada qufacaya ee la yidhahdo haddii ilaahay ku rooya aan u bixiyey cawaanta iyo facitoogo waxaan ay ku nadnaadaan ay wada bulacadda ahi haddii aan soo farantigeenu buuxo oo aan waxaan rabna iska samayn karno oo aan dowladda iskaga darsan karno oo aan sharciga jajabin karno noo yiilay oo ma xalana laga bixiyo ma xalan laga bixiyo ay xalan u joogaan imanka xalana miyaysan ka ahayn xuduudda soomaaliya maysan ka badahay allow dadxunku allow dadxunku xuma hol jahliga waxuma waxaan rabaa marka ballanta haddaynu ka baxno in nagula soo baxo in heshiis ay ku wada joognaa annaga iyo beesha caalamka G7 oo waxa la yihahdo hadii la ku roon yahay chapter 7 waxa inuu kula jiraa sharciba inuu kula jiraa asaa geen baa gala annagaa isbadnay annagaa isdagnay farmaajo muxuu rabaa marka iyo fidna qaran qolada la yihahdo villa soomaaliya joog shabadana maxay rabtaa waxay rabtaa inay tiraahdo jibriil walaa kusalaami jibriil xashe waxaan rabnaa wareede macquulka dadka deeqa aadamaha xayawaankana urtaa deeqda way is uriyaan xayawaan ama yeerta xataa dehelda waxaa la rabaa haddii macquulka lagu hor keeno waa inaad qaadata haddaad qaadan weydo nasab kamila tahay waxaa yidhi aad a umaasantahay walaalkay qaali ah waxaa yidhi manka waay aada umaasatay manka waay uma qalintid magacaasi bedel berito ilaahay baan kugu dhaarshay aada baana kugu mahad celinayaa sababtoo ah shaqsi ka weyn baa tahay yani xataa erey bixintaadu manka waaye waa ka weyntay magacaagi soo qoro waa iga dardaaran aad baana kaaga mahad celinayaa wacyigelinta maaragtay isgarabtaagaaga manka waaye waxaa u qalmo qof dhuumanaya erey bixintaaduna qof dhuunta ilama egi waayo waa eray bixin weyn marka dhinacyo laga eego nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan u rabnaa dalkeenna isku dhinacna waa uga jeednaa runtana rabbi baa noo abuuray aadamanimadan ilaahay noo abuurana inkiri mayno bulaacad wixii la doono lagu ridoo baa soo tiraadana mani waxaan nahay dad macquulka qaata markhaati haddii ay u helaanna kuma sii bulala waxaan markhaati lahayna meesha la yoonayn xamse saciid axmed amaasanta baaba oo kuwa ma ogtahay ree anderson cober kuwa inkaaraa weeye oo ninkii ku dhegdhegaya ninkii belalaha iyo anderson abarsi school iyo hablalaynta iyo dumar dirista inkaaraa la kugu rid marka waxaan rabaa ilaahow waa nagu kalifin inaanu hablaha layno oo aan goonka ka jabino oo aan haddii alla ku roon yahay aan kusoo maaratay haddii ilahay ku roon yahay yacni waxyaabaha maanta hargeysa ka dhacaya allaha badbaadiyey rabbiga qaadirkaan u baryaa in ilaahay kasoo gaaro nolosheedii waxaana soomaali ku arag dhaqan ku arag diin ku arag asal ku arag iyo gabdhaha garaajis hee dhadhamada bay waxay ku dhameeyaan
ودريجة إله أنا ذكر شيء بالقف كاس إله يبر ذكر شيء من ما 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 كوسو ليه كرتا أديكو أو نرجع هم كوسو ليه كرتا أنا دوحة قادش والله هي بكت أي بالله ترى مركز سجل هذا وحنا درينا سكول كأبر سنة درينا ركوم إيه وقدم نار هو هي هلا قصرة أرضو أندرسون كوبر يعرق يجي يا أبا هاجي حكمة دلنا عاس على تاسين تاسين وسي ترى يا رن سيب بدن يه مودش فري سومالي فري وعن رأي أمريكا وعليكم السلام ورحمة الله يا حسن أنت ما أقول لكم سلامية حسن إيه يا ترجع جراعي تري يوم لو تري وراه اللي فتاة ما قاعد يسيتين وحي قبطة إيه شيء قد ونيو قبوا الجوي غنا ونيو تدخل كل جوسي ولا هي بلاد الله لأنك هو ذين ولا يورن تري ولا هذين الله ما مدي برا labo midii bara waxaan aad ku dhigteen ad ileedihiin awooga la gubiyo oo an alaf ad ileedihiin igu qanciyo waxaad ugu tiraahdaan oo an alaf waxaan ay qabatay tuula heblaayay qabatay waatii goday qabsatay waatii qabrada ra qabsatay waatii qarri jiqad axmarada kulayday waatii cabdi ilay gacanta ka soo qabatay waad hadaad tiraahdaan waa ku qanciyo waxaad soomaali libre maxaa WSF Western Somali Liberation Front واحد كوبا دلتين وكوكن عيا إبرة ورجعنا نقول الجبية ده هذا إيجا كل العضي بحين الديل أنا عايدة كده دي مركزنا لا مح ما إيه لطيفة ولا إسكع عليه لطيفة أحمد واسكو إسكع بغنك يا هوي إسكع هاي أنا ولي بقى عيري أنتي هو إذا هروك أنت طا إن أنتي هو إذا هروك أنت طا يعني هاي أنتي إبرة إسكع وين هاي بيجي تلك كله وإسكع يا وحي شو بقى كذي إذا دبلة مركز واحد ربع inaan sideedaba aadamuhu waa kala garqaataa nimanka ogadeen waxay yidhaahdeen wargo aanan ahayn wallahi waa runta daahiro hee soomaalinimo maxaynu ku diidnay horta iyagii bay isweydiiyey horta soomaalinimo maxaan ku diidnay soomaali jamhaadda gobolnimo doonka soomaali galbeed maxaan ku diidnay maxaan ogaadeen kaliya ku qaadanay inaad na diidda daahir socdaala waxaa qabaad u leedahay sababtoo annaga soomaalinimadaadii diidnay oo qabiil baynu sheegannay ogaadeen dhulkiina ogaadeen yaan u bixnay oo soomaali galbeed waa u diidnay marka ninhow waa naga garleeda ورنا هرت قبي قبي واحد قوي غنا قبي واقفته كومس مس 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 جيد عليكم سين كومس جيد عليكم مرت غلط وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا وعلى إن لك قب واحد قوي غنا وإني كلا جرا وسطا وحلا على وحي دحيمة والله قال دني كرا لكن قالت كجنبا كسي من تدا جني مديد ويو قرد قالت كوا جني مو قفكم مركا جني ماذا واك بحكري وأنا لقى ما يدا سمعت كلام بعيرة ده أمريكا، كسوق هذا وحنا ليه ورين ما ذي الرجال حداد كل الصومالي مدي الدين أو أد أقاعدين شركتين إلا أقاعدين بعض الصومالي هي الصومالي أقاعدين مو وضع حني ما عبدي ولا لوك سلام أد بن كوي سلامي واحد يشكتها من فضلك بروح أد كسوق كل شيء الصومالي مدي يسق قوانين ما والله يبلا لما كنت أقول كل أقح أو والله سؤال بن ودي عليه كاريا إيش هيجا سنة أب ما قبل دارة سنة القبطين أما جيجا أما أدر تقول حتى إيش هيجا قرر تقوده كله تقول إيش هيجا أو سنة ذي كمان ربع ساعة أتقو قبطين ساعة أتقو هيسير لا ما هيو هدي اللي هي ولا يرمي أنا قرر الحين وصحي كله والله هو نقرر دنا هكا وهدي إيه كل كه هكا كمان سي إيه ينبيه وريه هو قبلني ما هدي قف كه قرابة وعروا أمريكا إيه ورددي هو واحد دين شيء جا هذا يهين معقول مرخاتي وطنا إقاطا هذا يسن معقول هين مرخاتينا وضعنا بينالا هيا وحان لمد هاي قوة محكشي جاية إديدة وحان ربا رسولك إني محمد عليه الصلاة والسلام إذن كو قوة دا سلينا إيا جدقين رير مكو أمان منكي قريشات إيا قولي وا ساحر وا بينالي وحي سور كريسو كسحسنا ورئينا لإذن كسحسنا هاي وصورة قالي الرسول المئي لكن قف إذن كسحن إنا هاي وانو سوء أركاي وحان إذن لي هاي روغة على ليا عرب كونو وا لدمية oo cunuhu u sheega adka uu liqaye umadii hayaa layla dhadhamiyo waxaan idin sheegay ku darsashadii waxaan doonay aad baad u mahadsantahay walaal qaaliye inaad halka iga baaqdo waxaan sheegayaa munir miya waa ninka la yiraahdo manka inaad u aqli badan waxaan rabaa inaan idin weydiiyo
waxaa dood laga galay oo kelmadda ugu quwada badan ay ahayd ama ugu yaabka badani ay ahayd wax la yidhaahdo ma garanaysaayey baarlamaanka hee nuu clip kalan ka dhigaya oon hadda soo gelaya inanow aada baad u mahadsantihiin barnaamijka intasaan kusoo koobaya waayo waa dheeraanaya haddaan soo gelaya clipkaas kale gaarkaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.